mudaharaad ayaa ka dhacay deegaanka xidhxidh oo lagu cambaarayay warar dhowaan ka dhacay magaalada Kalabeer. Wariyaha iyaga magaalada Wadwad Cabdi Erro ayaa umurtaas ka faallonaya. Cuqaasha odayaasha iyo waxgaradka deegaanka xidhxidh ayaa isku soo bax ballaaray sameeyay ay kaga soo horjeedaan weerarkii ka dhacay labada bisha deegaanka Kalabeer ee gobolka Sool kadib markii ciidamada ka tirsan Soomaaliland ay gudaha u galeen halkaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dil iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinaca maamulka Soomaaliland iyo dad shacab ah. Ninkaasu dagaal waadaxa ku qaaday dad shacab guryahooda iska jooga. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliland waxay tiraahdaa dowlad baan. Markii koowaad waxa la yidhaahdaa dowladu ma jirto. Soomaaliland waxay noqotay dad qabiil ah. Dadkaasu ku aargoosanaya shaar. La yidhi waa Soomaaliland. Beel shee Soomaaliland maamulka isku sheegaysa maamul lama ahe waa beela arsitaga oo duulaana. Waxaanu ku cambaaraynaynaa beesha Soomaaliland isku sheegaysa shalay xasuuqii ka dhacay magaalada Kalabeer ay dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkii magaalada ba xasuuqeen maxaa ku kibirki iyo fasaxaadka kaasaana naga dhexay mana doonaynaa nooga baxdo xuduudaha iyaga rag iyo dumarba. Allahu akbar! Allahu akbar! Xasuuqa ku sameeyay magaalada Kalabeer waxaanu ka sheegaynaa awal ba si babacan ama siyaasadeen ba nooleynayn laakiin hadda mid siyaasad qaawan oo toos oo gacan ka hadalabay sameeyeen oo bareer Kalabeer shay waxaa ka dhacay dhacdo aad u fool xun. Dhacdadaas waxay ka bilaabatay nin meheradiisii jooga ayaa la yidhi soo kac, maxaa layga rabaa, maxaad la markayga qaban weyday? Ninkaas waxaa la yidhaahdaa falkaas sameeyey caare baa lagu sheegaa. Waxaan leeyahay waa nin sirkaala soo kac, bal ciddaad ku faanaysay iyo bahar sabab haya ka dhiciyeen dadweynaha adduun weynu ha ogaado. Saasaa dhacdo ka bilaabatay. Dabeetana halkaa fidmaa ka dhacday, dad ayaa ku dhintay. Fidmada waxaa bilaabay nimanka sheegta Soomaaliland. Dhowad bacaara waa nagu walaaqnay shacab Soomaaliyeed oo iska degan guryihiisii iyo meelihiisi waana lagu soo dilay. Guriraadkaasina muddo waa nagu soconay. Si weyn u cambaaraynanaa falkii shalay ay ku kaceen ciidamada Soomaaliland ee Cawaro, nimankaas oo waxa weeye dad shacaba ku laayay deegaanka Kalabeer oo waxa weeye si bareer ah oo ugaadhsiya iyada awalba nooleyn jirtay si dadban bay haddeer si toosa ula soo baxday. Arrinkaas waanu cambaaraynanaa, si weyn baanu uga soo horjeednaa. Nimankaas falka geysteena way si degdega cadaaladda loo horkeenaa, waxaqaa laga oofiyaa. Aroo hayaan ee dhibaataysan waxay noogu soo booliyoobeen oo noogu soo booriyeen inayna xasuuqaan, in ay dadkii dhibaataysnaa ay xasuuqaan oo guryahoodii iyo maatooyinkii u yimaadaan. Aan maanta baxsan u leenahay rag iyo dumar, marwa iyo mudane, caaqil iyo cuqaal, dhallinyaro waanu ka midaysanayaan iska celinno oo aanu qori iyo baangad iyo middi iyo jidib iyo ciid iyo dhalo iyo